wasiirka ganacsiga Soomaaliland iyo agaasimaha wasaaradda warfaafinta Soomaaliland oo ay weheliyeen maamulka gobolka Saaxil iyo degmada Barbara ayaa dhagax dhigay mashruuc laga fulinayo magaalada Lafaruug ee gobolka Saaxil. Gudoomiyaha degmada Mandheera oo halkaas ka hadlay ayaa soo dhaweeyay mashruucida ay dawladda Soomaaliland ka hirgelinayso magaalada Lafaruug. Maanta waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa gudoomiyaha xisbiga kulmiye oo halkan noogu ballan qaaday laba bilood ka hor inuu noo sameeyay dawlad deerka isagoo aan xilkii qaban inuu noo fuliyay oo maanta dhagax dhigeedii halkan ay u marayaan wasiirada iyo maamulka gobolkuba waa wax Ilaahay noogu mahadnaqa. Waxa ay noo qabsoomay intay xukuumaddu talada wadanka haysay wax la soo koobi kara maaha. Afar galaas baa inoo dhisnaa, maantana sideed galaas baa inoo dhisan. Taasi waxay noo suurtagelisay sideeda galaas hoose dhexda u dhammaystirtay ma jirto gudoomiye. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Lafaruug ayaa dhinacooda soo dhaweeyay mashaariicda ay dawladda Soomaaliland ka hirgelinayso.